قار كمدة قربتشو جاية مسؤولين تحس بقى معارض كي وضني أيها كرمير وعي قلنا كنت جاي ديجا ندى قوف دور دور رجع دي كبير دي ديجا إن كردبان ديجا ودمان توت كتر سان كونفورت ديج مدى عارقة بوحنا مركي وفت جاني قاري إن هالكاسي سديران قصود ويجي تد كديجا إن كاسي يجو عد دي إن عد كوداسين دون أن حس بقى معارض كي وضني لقد دون يو عد كي أطرد على شيء جاية أنا قوسكو كل صار إن نصيني oo diyaar u lahayn xusmiga wadani anayna inay noo dhisan een maxay haytoy een madaxweynaha een Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro ee hadda xilka qabanaya inshaallaahu bismillaahi kariin een wuu na qabanaya een MTS oo dhaqtar inuu noo dhiso iyo musharaxa xilkiisu uga haray xilligu ku qaban lahaa 13 November wixii ka dambeeyay ku wareeg doona madaxtooyada gabagabadiina waxaa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyay xil dhibaano xubno ka mid ah qurbajooga deegaanadaasi ee xisbiga wadani madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo xisbiga wadani ka tirsan kuwaasi oo dadka deegaanka ku booriyay inuu codkooda siiyaan musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo kala dadku isbeddel bay yiraahdaan laakiin badbaadayn u baahanahay hadii jir isbeddelka waxa sameeyay dowladaha dhisan perché dowladdu da salugaan bayadan aan bedello halka kamid ahayn maanta weeyaan inkii dhameystiri lahaa Soomaaliland shirniinkeeda doorar waxa la yiri ab iskuul meel ma wada seexdo wadna istuma seegana waxba la sheegsheegay halkan ee aag goof aan idin ku adkaan inaad kaararka ilaashataan warka jiraba waad ogtihiin kaararkaana cadaw buu leeyahay maanta waxay doonayaan in kaararka la idin ka urso la idin ka iibsado si aynaan baahiyaha aan qabno aynaan waxba uga helin marka waxaan idinku bogaadinayaa inaynu ilaashino kaararka aad baad maasan tihiin hadafkeenu waa mid kaliya waa inaynu ka baxno baahiyaha aan qabno waxaana baahiyaha laga saari karo oo kaliya waa xisbiga wadani waxaan idin wadnaa madax idin rabta oo gobolka rabta gobolka Sanaag oo dhan rabta oo degmadan Bandar Salaam rabta oo Ceergaabo rabta oo idin dhageysanaysa oo baahiyihiina dhageysanaysa ayaan idin wadnaa in aan aqbalo ana halka kaga tagaya war waxaanu qabnaana waa waxa warka iyaguna waa sida dantayaduna iyo hadafka iyaguna waa in aanu helo isbeddel maalinta bisha 13-keeda fartaada loo baahan yahay codkaaga loo baahan yahay wadani ma siinaynaa soomaaha taasayn isku ognahay soomaaha kaadharkiina aadad adkaysataan oo aad codaysaan oo hal cod aanu inaga khasaaroobin ee Cabdiraxmaan Ciro uu ka sharaxan yahay xisbigan kale ee soo daalay ee la yiraahdo kulmiye hadalladiisii waa maqlaysay nidaamadiisa inuu kaadharka iibsanayo inuu dadka khaldayo waa dowlad sii dhacaysa waa iska ilaalinaysa waxay baahida idinka maqan oo dhan waxay ku maqnayd dowladda dowladda ayay ku maqnayd ballanteennuna waxa weeyaan waa inuu wadani waxaan u soconaa wacyigelin iyo wixii idinka qaldamo oo dhan sidii loo saxi lahaa marka meel walba joogtaan waxaanunaan doonaynaa inaad gacantiina ku harsataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo inala dareena oo maanta wadani ka sharaxan baynu idiin wadnaa kaasaanu maanta wadnaa qaabkaad u cadaynayseen kale qaabka loo cadaynay waxaa lagaga tegi doonaa ragga mas-uuliyiinta ah qoyaanka idinla jooga degmadiina nasiib darro heshay Cabdiraxmaan Axmed Ilisir Star TV wararka gobolka Sanaag.